حقه يرسلي انا هو كلا ويني وهو انت لابد نقول سوى عنك حقه يرسلي انا كوه رأيي قرعت بيكي مادين رصاص تبيكي امتا بيكي امكا هدي قال له كوه روي هاي يقرد شيكها سوقة شيلكها ادوين تبيكي امكو قوي يبيكي ام يقريس نايف رسا وحكلو يقلب كهبين كي لقوطة غالبو حوغية وحلو عركو الله عليكم ورحمة الله وبركاته كل من سدّوا لي ملك سودني دافع ذلك جوك ثمر كان مقال سود سر وزاحبيال ملك كوريشن سمر تلتيت وحن كعوزنا دعوة مقال كان ذلك في يوتيوب كان سبسكرايب كريس وبوك كان فيسبوك عبر تام حمد دكتور سود هنا إن تفلو يلا يس سبسكرايب أنت بنا تقول سود يوتيوب كي فيسبوك الله ما أت يا دم مهزتين بره هنا كلك تسين بره بشدة تنقل سواتنا سورو وحن تقول سلام سلام تسلام كا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرة مرة استحد مدة الصومالية بيلك سودني دافع ذلك جوك تان يدك كريس سومالان وأصير قارات تكيك وأطلع لك بيرون سكار وسلامي وياي ما أنت حليوة صاحبي الله بارن أردتك ودحويا هوبكا يرساستا يوحيا بها مقادة لاسا عنو دوسو إبيا كسو تان يعيد مدب اللي أنو حالتك صباحا مقادة كروي وكسو تان مقادة لاسا عنو يسيدو كره حوكتي وقد ميسي قف كوب جوغا وكسو تان مقادة لاسا عنو دوكريهيسي أما قد حال لاسا عنو جوغا وحوك دميستران بيحيي يسيدو حجران يهوبكا رساستا لكينا يد صاحبي الدنيا وطاوني وكورين توحا كوهر مرة يا صاحبي ال xogtan ugu horeysa ku saabsan ciidamada Puntland ee kala gidisan sida ciidanka madaxtooyada sidoo kale ciidamada kala gidisan ee ciidamada daraawishta ayaa magaalada Garoowe ka soo baxay habeenimada xalay tahay kuna soo wajahan magaalada Lasanood sano gulay gudaha magaalada Lasanood ciidamadaasu waxa ka soo baxeen abaar xalada tuduuda habeenimada magaalada Garoowe ee waxa ka dagaal gali doona ama ay doonayaan ka dagaal galaan magaalada Lasanood ee xarunta gobolka soo ciidamadaasu ay magaran saay ka soo baxeen magaalada Garoowe todobaadkan ama maalmaha ugu soo fooday ama maalmaha maantaan waxa soo galay ka dagaal galaan magaalada Lasanood ciidamadaas wax amar ka soo siiyay ama soo amray madaxweynaha maamulka gobolka Puntland Sayid Cabdullaahi Dani si kastaba ha ahaato ciidamadaasu ciidamo hore ugu jooga Puntland ba waa ciidamo xoojin oo soo galay magaalada Lasanood oo ciidamadaas lagu xoojinayo in dagaalka Soomaaliland lagu jiray magaalada Lasanood la doonayay in lagaga saaro magaalada gobolka Soomaaliland amma magaraas ay jiritaankii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya lagu soo duulay ciidamo kale oo hor leh oo magaraas ay soo duulay ay yihiin kasoo qodob koowaad qodobka labaad saaxiib ee isagoon doonayay waxaan duulista gaaxay waxaan isagana maanta dagaalkii shaatiga ay magaalada Lasanood hore waxaan ugu sheegnay warkeeni warka ka horreeya daawateen saaxiib ee ama xogtiin ka horreysay saaxiib ee daawateen dhaawaca iyo dhimasho kale gidsan soo gaaray kooxaha ka dagaalamay magaalada Lasanood ee hoonta ama kooxaha kale gidsan ee ku soo duulay jiritaanka Soomaaliya dadka deegaanka sida gaarka loo qaltay dhaawacaas waxa lagu sheegay inuu ku dhaamay Cabdimadoobe iyo Faisal Faraarug iyo ku gaamiyay kooxaha kale oo la dagaalamay Soomaaliland sidoo kale waxa uu sidoo kale saaxiibyal oo xogtaas aan ka dabagineyn inuu halka ku dhintay taliyaha ciidanka madaxtooyada ee maamulka Puntland Maxamed Faarax in lagu magacaabo oo magaran saayay ciidamada Puntland oo dhinaca ay ka baray ka soo wareeray ciidanka qaranka sheeto taliyaha ku dhintay ee magaran saa dagaalkaasi ee Maxamed Faarax waxa uu ahaa taliyaha ciidanka madaxtooyada Puntland ee Garoowe oo magaran saa dagaalka qayb ka ahaa si kastaba to dhimashada iyo dhaawaca imgaraasa goobta ayadaasha dagaalada ka dhacay way iska soo doobaxay ama kala gidsan yiin xaalada waqti xaadirka magaalada Lasanood ayaa Axmed Degan xiga muqaalkaan tuubayo aan wax dhibaato laga soo sheegin marka laga yimaado madaxfiic kala gidsan oo labada dhinac ay isugu jawaabayaan goobtaas oo goob dagaal soo kale duqeymaha magaalada logista ama magaraasa madaxfiic magaalada ku soo dhacay waxyaabaha sababay ayay idinku isweydiinaysa saaxiibyal waxyaabaha sababay waxa weeyaan in magaran saa ciidamada la dagaalamay Soomaalilandu markay ku awood gabaan furinta dagaalka la isku xaleelo in gudaha soo gelin magaalada kadibna ciidamada qaranku ay kaga saarayaan hubka noocyada iska gidisan si kastaba to intaas waxa xaaladda guud ee maanta iyo sida xudheen iyo xeeba cusub in iska andana saaxib layidana dul istaago oo magaran saa idana aan bayaamiyo qofka jooga ku sugan magaalada Lasanood gudaheeda oo no faafayni hubka kale gidisan iyo rasaasta ee lala soo galay magaalada Lasanood iyo meelaha laga soo iibsaday muqaalkaas wuxuu soconayaa muddo ka badan 3 maalmood dheeraad oo xarjinaya uga hadlay inaan xusuusintii mooyaane in carbeed oo yaman jooga oo laga dalbado hub oo carbuuntii hayo hubkii laga dalbadayna uu iman doono muddo ka bacdi hubkii
وكيمي يمن حق اريتريا هو كلا ويني وهو انت لبدي بوي مات حق اريتريا كو ري قرعد بكي ما دين رصاص تبي كي امتا بي كي امكا ان هدي قال لك رو هي يقضي شيكا سوق شيلكها ادي تبي كي كو وي يبي كي ام يقريس نايفرس waxa kale oo ii qalabka habeenkii lagu dagaalamo xoogaya aan waxa uu arko aan hubkaasi raad uu kisoo dagay retrieve creamy gaalka ayuu soo maray sideed gaar ah soo galbiyay sidaas ay ku soo galeen oo lagu qaybsaday hadii alla ku rooyahay dhinacan kale ee yemen hubkii yemenina wuxuu ka yimid xagga boosaaso sida wuxuu isaguna ahaa rasaas hoobiyeyaal oo qoriyi rasaastiiba leh gantaalo laga tuuro garabka haddii alla kuu roon yahay xoogay rasaasta madaaficda ah oo ay ku jiraan kuwa kaarayaashu b m-ka qori bay haysteen toban xabaa loo hayo iska kharaaba xoogay baa iyagana lasoo helay loo soo helay qoriga rasaasta culus iyo hubka culus waxaa laga keenay yeman wahgay waxaa rajaynaya saaxiibyaal inaad si fiican uwada dhegeystaan ama si fiican uga bogateen xogaha sirdoonka ee kusi gudaha magaalada lascaanood ee magarasa xoogaa inala soo wadaagaya rasaas kargadisan hoobiyaha dhashiikaha iyo sidoo kale qoryaha garabka laga toogo iyo qoriga bigamka isku jira gawaadhida b m ka ee gudaha magaalada lascaanood ku sugan ayaana isweydiinaa haddaba waa imisa waxaan doonaya saaxiibya in aan la idkalayna ama dulusa in gawaadhida b m ka ee ku sugan gudaha magaalada lascaanood waa imisa hal gaadhi oo hore u jooga xumaaday iyo hal gaadhi oo laga soo jeeday gobolka cayn garahaan caasimada sabuu hoole oo magaraansa ay cabdimadoob hore u lahaa cabdimadoob ninka shayta dhaacmay dagaalkii ka dhacay shayta ku dhaacmay u lahaayeen haddaba qorigan sidee ayaa loogu dagaalamaa qorigan waxaa la sheegay ama qorigan waxa magaraansa ninka dhalinyarada ee jooga gudaha lascaanood inuu la soo wadaagay in magaraansa qorigan loo tababaray ama dhalinyar loo tababaray niman carbeed oo laga keenay yeman sida hore u sheegay amase dadkooda daawanaysan u tababaray si kastaba ahaato qorigan sidee loogu dagaalami karaa su-aasha isweydiintaba qorigan ugaraan laba xabadood baa ka dhaca weliba qorigan imka laga keenay gobolka cayn waxa weyaan qoriga koobyilaatanka somaliland in ka badan afartan qoryaha loo yaqaana labiyo afartanka qaada kuwa labaatanka qaada kuwa magaraansa shan tobanka qaada ayay haysataa qorigan goobta lagu hirda waa oolashaa waa qorigii kalshaala lagu dagaalamay ee dagaalkii kalshaala iyo magaraansa ku dhex maray somaliland ciidamada qaranka isoo kale koo xilka ka dagaalamay weeyaan haddaba qoriga haddii ciidamada ku sugid gobolka sool ee magaraansa ay adeegsadeen waxaa la ogyahay inaan goobta ayada deegaandegin inay noqoto meel dhulka la samaynta inay noqoto mooyaane inaanay noqonin magaraansa goob ay magaraansa ay wax ka sii tamariyan ama wax ka sii jiraan si kastaba ha noqoto saaxiibyaal labada muuqaalba ama muuqaalka madu saaxiibyaal aan ila durustaago baladkuma daray ka gaartaadan lawadaag aad baad mahadsantahay.